رب صل على العليم وعلى الآل من هم الكرم. shirkan ay soo qaban qaabiyo ururka Aasiya ay ka shaqeeya nabadda iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee fadhigiisuna yahay waddankan Holland isla markaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo jeedadiisuna ahayd sidii lagu taageeray xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya howlgallada ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo muddo kororsiga dhawaan xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheikh Muuse Marcad oo ka mid ah culimooyinka Soomaaliyeed kuwa ugu caansanaa waddanka Netherlands ku nool Sheikh Muuse ayaa waxa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la taageero xukuumadda Soomaaliyeed lana aqbalo muddada halka sano ah ku darsatay xukuumadda culimada kale uu sheegay in qofkii ama baarlamaankii ka hor yimaada hoggaanka madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ay ku dhacayaan dambiyo waaweyn iyo dadan kale gudoomiyaha ururka Aasiya ee shirkan soo qaban qaawiyay Marwo Ruqya Cado oo ka hadashay shirkaasi ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ka soo daalay 20 sano ee la soo dhaafay fowdo lagu day jiray waxaana amaantay xukuumadda ay hoggaamiyaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo farmaajo in ay wax badan ka qabteen Soomaaliya gaar ahaan hawlgallada dagaalka ay kula jiraan kooxda ka soo horjeeda dawladda ee Al-Shabaab dhinaca kale intii shirkaasi socday waxaa qadka taleefanka uga qabgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mr. Tarsan waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ku howlan tahay nabad ku soo celinta dalka Soomaaliya isagoo si gaar ah uga mahadceliyay qurbo joogta shirkan soo qaban qaabisa kana dalbaday inay sii wadaan la shaqaynta geedi socodka nabadda ay xukuumadda iminka u wado iyadoo dad badan halkaasi ka qayb galeen haddaba waa kuwan qaar ka mid a madaxdii iyo marti sharafkii ka soo qayb galay kulankaasi hadalladoodii qaybo badana ka mid ah asagoo naxyo akraya maydaa soo dhintaasaa la keenay waxaa la yidhi janaasaa la keenay halagu dukada janaaso waxay u dhahay shiiqiya jeyahana gelshaa la yidhi culimadana waa joogtaa mugta asagaasi hadda waxaa khiyirahay waa gelsha dadkii hadduu salaadi xirtay salaatu janaasa marka ragad ay ku dhammaatee waa aragteen rukuucna ma leh sujuudna ma leh ragad ay ku dhammaatee ma ogtahay marka intaana waxaa yaalla ma ogtaa sariirtiyaa taalla wuxuu is yiri hadduu faatixadi akriyay waa salaad wuxuu waa salaad hadda salaadaa rukuuc ka dhammaanayso markaasuu rukuuca intana maydkii ayaal maogto mid baa gadaal ka qaybsha wuxuu yihi war awoogii la ereyogi xaggee ku sujuudi rabi awoogi salaadda waa jirta waxau ka aamusnaaha wuxuuyihi awoogii la ereyogi xaggee ku sujuudi rabaa war ninka hadda doorashadu qaylinayo shalaada dadkaasta intaad ku sujuudi rabtaa ood ku qaban rabtaa ma qaba karna laabnina waxaa la yidhi waxay ku dhacday khalaar feerta iyo waxay uga dhacdaa la yidhi barida asaa la yidhi teen lagaa bixiya asoo yidhi aan fadhiisaatan barida ku taagan balaga bixiya bal ninkii marka la dhacayo waxa doonto cada waa iridda u taagan horta kaas laga baxsha bal aan kudu kursi isku qaqabanay wallaahi doorashadan inay madaxeedu soomaalnimo hadday jirto waxaan diyaar u ah waxay soomaalnimo runka tahay inay inta noo soo diraan magacyadooda liisaan diyaarihayna ayna ay magacyadooda ku qoraan wallaahi diyaarada laga goosayna xamaraan iska ridayna dagaalka ani waa ugu horeeyaad hadiiba la helo ku maran iyo gasho hadii la waayo sideedaan ku dagaalama horta xoogga dalka soomaaliyeed guul allah siiyo garabkiinaan taaganahay gashka yagoo guulesta guuladurayo guulesta for example wixii macnaa ayaan hore dhaco kale arbacadii oo kale dhacay dhibaato weyn ayaa bakaaraha ka dhacday ma aragteen inaa aragteen labada qayboodba kulli waa la wada inkar yaa gaarsiin shacbigii shacbigaas oo saas u dhammaanaya in macnaa waxay u baahan yihiin macnaa wax dowlad u hadasha baarlamaanka 500 weligii iskama hadlin baarlamaanka wuxuu keenay kaliya motion wuxuu la dhisay ayuu diinshaa motion waxna la sameynayaa waxaa laga keenayaa wax ani 20 sano booliis ahay balkeen nimanka arkayso soomaali dadka fiican ma leh soomaali dad la xukumi karo wax maqlo wax dhegaysta waa cadaalad xuma ma qaadanayn meesha waxaa lagu wadaa alshabaab yaa la cambaareyn alshabaab waxaa ka daran kuwan meesha fadhiyaan baarlamaanka hor fadhiyaan oo ayagayna dowladda halka sana in lagu daro aan taageersana haddaanu axmed xaaji cabdiweli ibaahin garyare universal tv heeg